kulan ballaaran oo lagaga hadlayay qorshaha mideynta shaqada wasaaradaha wax soo saarka dalka ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland isla markaana lagaga hadlayay qorshaha mideynta shaqada wasaaradaha wax soo saarka dalka, kuwaasi oo kale ah wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha Soomaaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay saddexda wasiir ee maamula wasaaradahaasi, agaasimayaasha guud ee saddexdaasi wasaaradood, iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay'adaha qaadan bixiyayaasha adduunka ee Soomaaliland arrimahaasi kala shaqeeya. Kulankan oo halku dhigiisa uu ahaa shirka wadaagaha wax soo saarka saddexda wasaaradood ayaa ah kulan ay wasaaradahaasi yeeshaan labadii biloodba hal mar. Kulankan iyo kii ka horreeyay wax agaasinkiisa sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, labada kulan oo kan ku xiga waxaa sameyn doona wasaaradda beeraha, iyada oo labada kulan ee kuwaasi ku sii xigi doonana ay sameyn doonto wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland. Waxaa kulankan maanta hadalla kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali oo ahaa mas-uulka isagoo shirkan agaasimay. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa: waa wasaaradda u muhiima dhaqaalaha dalka, waa wasaaradda ay ku dhisan yihiin insha Allah ta'ala dhaqaalaha dalka, nolosha bini'aadmiga, nolosha qoyska Soomaaliland, cashuurta dawladdu ay hesho, kobcinta dhaqaalaha dalka. Intaba waxa weyn wasaaradda runta ay ku xidhan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo taa ka duulayo muddadii saddexdii sannadood waxaa aad iyo aad loo tixgeliyey wasaaradaha wax soo saarka iyadoo aan laga tegayn mudnaanteenna koowaad ee qaran oo ah xagga nabadgelyada iyo amniga iyo dhinacyada kale ee ay saamaysay ee waxbarashada iyo caafimaadka. Haddana waxaa la ogaaday in tixgelin la siiyo wasaaradahaas iyo hay-adaha wax soo saarka iyadoo la siiyey labadii sannood ee ugu dambeeyay mashaariic gaar iyaga la siiyey si loo kobciyo dhaqaalaha dalka iyo hay-adaha wax soo saarka.